mar kale iyo ka hadalka kiiska sargaaladigraan taaliil faarax oo xilligan ah midka ugu hadal haynta badan wararka soomaalida barnaamijkeynaan caddaymo warbixinno xasaasi ah iyo xoogo qarsoon oo la soo dusiyey ayaan idinkula wadaagaynaa saaxiib daawada ila joog muuqaalkan dhammaystiro inoo laaggaray laagta ayaa inoo muhiim a oo muuqaalkan socodsiinaysa gaarsiinaysana saaxiibba aad u fara badan sidoo kale haddii ay nagu cusubtay inagu soo biro janalkeenna sabskribe saaro warbixintan waxaan ku soo koobaynaa ujeedooyinkii iyo hadafyadii xasan sheikh maxamuud madaxweynaha dalka uu ka lahaa in mahad salaad uu qabto xilka nisa xilli uu ogsoonaa in mahad uu ku eedaysnaa kiiska sargaaladikraan taaliil faarax maadaama fahad yaasiin xaaji daayir uu soo bandhigay caddaymo la xihiira kiiskan oo ah ان مهد صلاة العدالة رئيس الوزارة الروبلة يمهد كردتا يقدم بيان افضوك ايا قاري جنتي اللي قولك عي اكران تهليل فارح داو ذي صاحب مركة الاسود ومقال كان ينولا قري لكتا ايا ينول مهيمة كيس كي ايا دب اصول بك علينا ايا مركة ناوة كب اللابو اذا انت فهد ياسين حاج داير اي كردن كاه ما مهد صلاة يصيدوك العدالة يحمنو كجر اورو الشباب mahad maxamedasalaad si uu uga baxsado cadaaladda waxa uu dhaxlay kursigii fahad yaasiin xaaji daahir ujeedada kale ee uu u daxale, dadakale, qabtay xilka nisa ayaa lagu sheegaa inuu rabay inuu gacantiisa ku dhigo xogo kala duwan iyo gaboodfallo uu galay oo hay-adda ka yiilay si aanan loogu soo oogin dacwadda kiiskan la xiriirta waxa uu dusha ka saaray xilligiisii mucaaradnimada fahad yaasiin xaaji daa'ir iyo saaxiibadiisii shaqada waxa uuna soo bandhigay eedo uu gaashaan ka dhiganayo si marka dacwooyin kala duwan lagu soo oogo uu u yiraahdo waxa ay beegsanaya raggii aan hore u sheegay ee dambiilayaasha ahaa yeelkeeda taasi waa fallaari gilgilasho kaagamaharto mahad maxamed salaad agaasimaha hay-adda nabadtugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed nisa wuxuu ku dooday in fahad yaasiin xaaji daahir uu lahaa awood dheeraad ah taasoo hay-adaha amniga ka hor istaagtay inay la xisaabtamaan hadalkaas wuxuu muujinayaa in mahad salaad uusan maalin quri aqrin dastuurka dalka wuxuuna iska indhatiray dhacdo uu falay oo damqisay bulshada qoyska ikraanna ku reebtay murugo iyo tiraanyo aan la daweyn karin maadaama weli boogihii aysan bogsan mahad salaad wuxuu duulaan ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka farmaajo oo muddo kororsi samaystay si uu dalka uga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah balse looga aamusin oo loogama aamusin oo fahadiyo farmaajo siddeed iyo tobankii febraayo labada kun kob iyo labaatankii waxa ay weerareen madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale shariif sheekh axmed oo ku sugnaa hotel maaida halkaasoo lagu dilay ilaaladoodii halka maalinkii xigtay weerar lagu qaaday banaanbax silmi ah oo ay hogaaminayeen ra-iisul wasaare hore kheyre iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaasoo uu qayb ka ahaa mahad maxamed salaad sida uu sheegay hadduu ilaalinayo xasiloonnida dalka madhacdadaas foodo amni oo ka weyn ayaa jirtay oo waxa uu soo agaasimay bannaanbaxan sharci ahayn isagoo ka maarmi karay maadaama farmaajo iyo faaday go'aansadeen inay dalka ka hilgeliyaan doorasho qof iyo coda muddo kororsigaasna uu ahaa mid farsamaysan maxaa looga fadhiyaa iminka e dowladda cusub ee madaxweyne xasan sheikh hoggaamiyo balse aan u dhaqaaqin kiiska ikraan taaliil faarax madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud waxaa looga fadhiyaa inuu e si buuxdo ula xisaabtamo shakhsiyaadka dembiyada ku eedeysan ee mahad salaad iyo kooxdiisu ugu horeeyaan si mar kale looga fogaado in koox gaara oo u abaabulan si markaasi farsamaysan aysan u gelin gaboodfallo lacayna jariimooyinkii magaca damul jadiid lagu galay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waa inuu geed dheer iyo mid gaabanba u koraa sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoysaska ikraan tahliil faarax ay ka dhalatay iyo sidoo kale xildhibaanad aamine maxamed cabdi oo ku maqan gacanta mahad salaad waana in hoolihiisa hortabinta uleh ku daraa horgeynta garsoorka iyo hay-adaha amnigu noqdaan cadaaladuraadinta dhibanayaashii la ijaafeeyey haddaba saaxibayaal daawudyaal xasan shiikh iyo sidoo kale kooxdiisa kale ee damul jadiid haatan wax ay ku hoolan yihiin oo ay faraha kula jiraan sidoo kalena ay fashaqinayaan waxaana looga baahneyn oo dalka markaasi aanan horumar u lahayn waxaa ka mid a in ay iyaga dhexdooda is haystaan sidoo kale isku dhegdhegan yihiin dagaal culusna oo iminka ka dhex qarxay maadaama wasiiro dammul jadiid aad ugu dhowaa xil halkii laga xayuubiya oo uu ka mid yahay wasiirkii maaliyadda doctor cilmi sidoo kalena saaxibo kale iminka lagu ijaafeenayo awoodda dowladnimada oo gabood falo culus loo geysanayo xasan sheikh isaga ayaa ah aabbihii musuqa waxa uuna leeyahay waxaan la dirirayaa musuq maasuq taas oo iyadana ah qorsho kale oo la doonayo in lagu madadaaliyo shacabka soomaaliyeed sidoo kalena lagu marmarsiimo ama marmarsiimo laga dhigto qorshaha ugu weyn ee xasan iminka uu leeyahay waa dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab kaas oo iminka laga dhadhansan karo hadaladiisa macaanida ku salaysan balse aan dhabta ka ahayn xaqiiqadana aan ku salaysnayn xasan waxa uu doonayaa muddada uu xilka hayo ee afarta sanno ah in uu dalka ka horwareejiya al-shabaab sidoo kalena uu ka tirtiro guud ahaan ururkaas oo muddo labaatan sano iyo wax ka badan ba jooga guud ahaan dalka soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud dhinaca kale waxa uu gorfeenayaa sidoo kalena uu isku dabaridayaa waxyaabo kale oo micno ugu fadhin qaranka soomaaliyeed taas beddelkeeda madaxweynaha waxaa looga baahan yahay ay leeyihiin shacabka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta siyaasadda oo doorostaba in uu la xisaabtamo dembiilayaasha ku hoos gamban ee mahad salaad ugu horeeyo alcadaalana uu laba ka yahay kuwaas oo ku eedeysan kiiska sargaalad ikraan tahliil faarax oo maqanad ah tan iyo lix iyo labaatankii juun sannadkii lasoo dhaafay kii ka horeeya labada kun kow iyo labaatan ikraan muddo labo sano iyo sidoo kale bilooyin dheeraad ah ayay maqan tahay raaq iyo ruuxno laguma hayo waxaana kiiskeeda uu lugaha la gelayaa iminka siyaasiyiin xilal haysa oo mahad salaad ugu horeeyo waxaana xogtan soo dusiyey fahad yaasiin xaaji daahir agaasimihii hore y hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed nisa kaas oo sheegay in kiiskan uu lugta la gelayo sidoo kalena uu la xiriiraba shaqhsiyaadkaas waa rooble mahad salaad alcadaala iyo mahadgarotaay oo al-shabaabah sidoo kalena lagu sheegay inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka ururka al-shabaab ikraan hooyadeed sidii ay u soo hadleysay saxaafadda uga soo hor muuqanaysay waa ay daashay sidoo kalena ciel ayaa lagu dilay cuqdad ayaana gaamurtay oo calooshoodii oo dhanba waxaa la warinayaa inay fadhiisteen xarashyo iyo sidoo kaleba dhibaatooyin kale ay tabanayso hooyo qaali guhaad waxaa loogu awood sheegtay awoodda dowladnimada waxaana markaasi la tusay inaysan waxba ahayn oo muwaadinad soomaaliyeed aysanba ahayn taas shighi, e Farmaju, saniya, oo fadeexad iyo ceeb ku ah qaranka soomaaliyeed xasan sheikh iyo kooxdiisa damur jadiidna ay doonayaan in ay ku ijaafeeyaan dalka farmaajo fahad yaasiin xaaji daayir iyo sidoo kale saaxiibadoodii kale ayaa caalamka hirgalaya amaba hargal ka sameysanaya oo ku nasanaya maadaama kiiskan uu ka xil wareegay sidoo kalena wax shaqo ah aysbanba ku lahayn mahad salaad waxaa iminka laga soo xigtay in uu diiday in markaasi uu cadaalad u raadiyo ikraan taaliil faarax oo kiiskeeda uu dhaqaaqo maa daama isaga lugta uula soo galayo kiiskan haddii uu amar ku bixiyo in baaritaan lagu sameeyo oo hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale xeer ilaalintaba u dhaqaaqaan kiiskan iyo sidoo kale wadadii loogu raadin lahaa cadaalada soomaaliya markii aad joogto waxaad arkaysaa dhacdooyin fara badan oo cajiib a tanina waaba uga sii daran tahay xasan shiikh waxaa la filay in uu ikraan ka bilaabayo hoolihiisa hortebinta u leh laakiin kiiskeeda waa uu maagay markii uu ku guulaystay in uu ku soo baxo doorashadii dalka ka dhacday isla kiiskan ayuuna ku soo ololeeyey oo waxaa kiiskan uu ahaa midkii xasan u suurto geliyey in uu helo kursiga iminka uu ku fadhiyo ee yaalla villa soomaaliya micnuhu waxa uu ku ijaafeeyey farmaajo iyo sidoo kale saaxiibadiisii isagoo shacabka soomaaliyeed ku hor ceebeeyey taas oo kaliiftay in xildhibaanadii wax dooranayay iyagoo indhahooda aysanba joogin in ay codka ugu shubaan xasan sheekh maxamuud oo qaranka haatan ku wada baholo qardajeexyo iyo sidoo kale godad mugdi ah ooay adag tahay in laga soo qabto wixii xoga ah ee saaxiba yaal daawud yaal ku soo kordha waxaa ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale banaamij araedadeena dambe daawdee sib sdh muqratabaaamjkakiisakalenabadgeyo